بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعا أو ناك استيال ميل كسته أو أدنى اسود كسود وذا مركلي برنامج تي أفريقيا

qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka amuraha afrika aad ku maqli doontaan toddobaadkan waxaa ka mida madaxweynaha waddanka ruwanda ayaa ku hanjabay in uu saarayo qoxoontiga u dhashay kongo ee dalkiisa ku sugan jabuuti ayaa seexiday heshiis ay ku sabaysarayso dayax gacmeed qodobada kale barnaamijka intauu socdo aad maqli doontaanna waxaa kamid aynu ku eegi doonaa dhowaan xukuumadda etoobiya iyo kooxda t p l f ayaa kala seexiday heshiis haddii dawladda etoobiya qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono oo aynu taxi doonno ayaa haddii ay oofiso waxa ay noqon doonaan heshiiska labada dhinac kuwo midhodhala barnaamijka ayaanaad ku dhegaysanaysaan qodobadaasi waxyaabaha ay yihiin dhacdooyinkaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta u socdo barnaamijka amuraha afrika waxaana idinla socodsiinayaa aniga oo ah cabdiraxmaan cali ciise nu ooitqaojnuubia madaxweynaha wadanka ruwanda ayaa ku hanjabay in uu saarayo qaxoontiga u dhashay dalka congo ee ku sugan dalkiisa ruwanda madaxweynaha dalka ruwanda boolka gamiha ayaa ku hanjabay inuu dalkiisa uu ka saarayo kumanaan qaxuunti a oo u dhashay dalka kongo ee dalkiisa ku nool haddii beesha caalamku ay sii wado in ay ku eedeyso inuu dalkiisa mas-uulu ka yahay colaada ka taagan bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee kongo madaxweyneha oo ka hadlayay xaflad lagu dhaarinaya afhayeenka aqalka senadka ee ruwanda ayaa waxa uu sheegay in aanay sii wadi karin martigelinta qaxoontiga iyadoo uu sheegay in ay hadhownah ha lagu eedeynayo xadgudubyada loo geysanayo qaxoontiga taas oo ka dhalatay isirzifayn ka dhacday dal kale waxau intaasi uu ku daray in ruwanda ay noqotay meel lagu soo daadiyo dadka xuquuqdooda la duudsiinayo waxaa sidaasi yidhi madaxweyneha dalkaasi madaxweyne kagaame oo markii hore ku hadlayay luuqadda dalkaysa ayaa u wareegay luuqadda ingiriisiga in uu ku hadlo taasi oo isticmaalo marka uu rabo in uu fariin u u diro beesha caalamka dowlada congo iyo qaramada midoobay ayaa ku eedeeyey ruwanda in ay taageerayso jabhada m saddex iyo labaatan taas oo ah jabhad mucaarad ku ah dowlada congo kana dagaalanto bariga dalkaas hase ahaatee dowlada ruwanda ayaa iyadu diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey waa hagaag dhegeystayaal qodobkaasi ka waramayey madaxweynaha wadanka ruwanda oo sheegay qaxoontiga udhashay wadanka congo inuu ka saariyo dalkiisa ayaa intaasi aynu kusoo dhaafi doona welina toos waxaad nooga dhegaysanaysaan barnaamijka amuraha afrika qodobada kale barnaamijka ayaa markana aynu soo qaadanana jabuuti ayaa sixiixday heshiiisa ay ku samaysanayso dayax gacmeed mas-uuliyiinta dalka jabuuti ayaa heshiis ordhacah la galay koox qaabilsan tiknolojiyada hawada sare oo ka socota hong kong kaas oo ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax gacmeedka laga rido xilli jabuuti ay ku howlan tahay sameynta xarun laga rido dayax gacmeedka madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa goobajoog ka ahaa heshiiska sida ay ku warantay wakaalada waerarka ee jabuuti mashruuca dayax gacmeedka jabuuti waxaa ku bixi doonaa hal bilyan oo dollar wuxuuna qaadan doonaa muddo shan sano ah sidoo kale waxaa mashruuca qeyb ka a in deked iyo waddo laga dhiso gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee ubkh mashruucan waa kii ugu weynaa ee noociisa oo kale ah oo laga hirgeliyo africa iyo bariga dhexe jabuuti waxay noqon doontaa dalka toddobaad ee adduunka oo dhan ee leh meel sidan oo kale laga gano gantaalada iyo dayax gacmeedyada wuxuu mashruucani ka koobnaan doonaa deked waddo weyn iyo toddoba xarumood oo loo adeegsan doono tijaabinta iyo dirista dayax gacmeedka mashruuca waxaa sida oo kale ka mid ah deked waddo laami ah oo weyn oo heer caalami ah taasi oo laga dhisi doono waqooyiga gobolka uboqo si loo marsiiyo alaabta lagu dhisayo xarunta dayax gacmeedka ayuu yidi madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele sida ay qortay wakaalada wararka turkiga ee anadulo meelaha laga rido dayax gacmeedyada ee adduunka ayaa ku kala yaalla maraykanka shiinaha ruushka jabaan hindiya iyo mid ku yaalla yurub taasi oo to, to e teyhe, gale, in, keddibe, si chabuti, ka dhigan jabuuti in ay noqon doonto xaruntii toddobaad ee adduunka oo dhan shaqadani qabata sidaa laga soo xigtay madaxweyne geele waxaa heshiiskan ka mid ah in muddo soddon sano ah kadib si buuxda jabuuti loogu wareejin doono maamulka xaruntan inta ka horeysana ay labada wadan si wada jir ah u maamuli doonaan waa hong kong iyo jabuuti dhismaha xarunta ayaa socon doona muddo shan sano ah oo ka bilaabmaysa sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka kuna eeg dhammaadka labada kun iyo todoba iyo labaatanka waxay jabuuti ay ku taalla meel juqraafi ahaan istraatiiji ah iyada oo ku foororta gacanka baabul mandeb waxaana ay afaafka laga galo ay u tahay gacanka suwis oo ah mid ka mid ah wadooyinka maraakiibta ee ugu mashquulka badan adduunka jabuuti maadaama ay hooy ay u tahay saldhiga maraykanka ee ugu weyn africa waxay sidoo kale saldhigyo ciidan jabuuti ku leh wadamada shiinaha jaban iyo faransiiska oo isagoo ah mid soo gumaystay wadanka jabuuti waa hagaag dhegeystayaal qodobkaasina waxa uu ka waramayey jabuuti oo iyadu saxiixday heshiis ay hong kong la gashay oo ay ku samaysanayso dayax gacmeed قدبادا كلي برامج كا كأي نسو قادن انا دي استيال مركان لوان اي حكومة دا ايطوبية يكوح دا تي بي ال اف وحي كلا سيحدين هشيس كاسي او اها ان لبادا دينا اي جوجيان دا غالكا حدبا وحي نسو قادن دو ناها شان ارمون او كو قدابين هشيس كدبادا دا اي غلين ايطوبية يكوح دا تي بي ال bishii nofembar ee sanadkii tegey labadii kun iyo laba iyo labaatankii dowlada ethoobiya iyo xoogaga dagaalka kula jiray ee t p l f ayaa magaalada britoria ee dalka koonfur africa waxay ku kala siixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjaray dagaal laba sano socday heshiiska oo meelmarkiisa meel fiican uu haatan uu marayo haddana waxaa jira arimo haddii aan laga heshiin ay dhici karto in ay caqabad ay ku noqon karaan heshiiskaas arrimaha ku gadaamin heshiiskaasi inuu si buuxda u dhaqan galo waxaa ka mid a kow ciidamada eliterea in ay ka baxaan gobolka tigrey tan iyo markii uu bilobnay dagaalka u dhexeeya dowlada dhexe ee ethoobiya iyo ciidamada t p lf waxaa dagaalka qeyb ka ahaa ciidamada eliteria oo la rumaysan yahay in ay dagaalka ay si weyn uga qeyb qaateen ciidamada eleteria oo gudaha u galay deegaanka tigreyga ayaa amnesty waxa ay marar badan ku eedeysay in ay geysteen gaboodfoloho ka dhan ah bani aadanimada oo isugu jira dil boob iyo dhac t p l f ayaa sheegtay in qeyb ka mid ah gobolka tigrey in ay weli ay ku sugan yihiin ciidamada eliteria taliska ciidanka t p l f ayaa sheegay in ilaa iyo ciidamada eletereya ay ka baxayaan gebi ahaanba gobolka tigrey-ga aanay hubka dhigi doonin maadaama ay mar waliba khatar uga iman karto dhanka ciidamada eleterega wararka ka imanaya gobolka tigreyna waxay sheegayaan in laga bilaabo labaiyo labaatankii bishii december ee sanadkii tegay ee labadii kun iyo ya laba iyo labaatankii in ay ciidamada eletereya ay ku sugnaayeen magaalooyinka agzum iyo sheer indiselaze ay bilaabeen in ay magaalooyinkaasi iyagu ay ka baxaan shuruuda kale ee ku xidhan heshiiskaasi in umino dhalanah waxaa ka mid ah liiska argagixisada oo laga saaro t p l f lixdii bishii may ee labadii kun iyo koob iyo labaatan ninkii qaraara kasoo baxay baarlamaanka dalka ethoobia liiska argagixisadah ayaa waxaa lagu daray fallaagada t p l f welina qaraarkii baarlamaanku uu hore u soo saaray kama ay noqonin oo toddobaadyada soo socda waxaa la filaya inuu baarlamaanku uu go-aankiisii hore uu ka noqdo liiska argagixisadana uu ka saaro t p l f maadaama dagaalkii heshiis laga gaadhay saddex saraakiisha t p l f ee dowladda dhexe u xidhan oo la sii daayo

dowlada dhexe ee ethoobiana waxa ay hore xabsiyada uga sii deysay xubno sarsare oo ka mid ah hogaanka t p lf oo ay kamid yihiin nsibat naga oo ka mid ahaa raggii aasaasay t p lf iyo madaxweynihii hore ee gobolka tigrey abay weldu weli waxaa xabsiyada dowladda dhexe ku jira maxaabiis badan oo laga soo qabtay t p lf oo isugu jira saraakiil ciidan wasiiro hore iyo shakhziyaad qowmiyadaasi kasoo jeeda oo xilaal kala duwan dalka ethoobiya kasoo qabtay shuruudaha sidoo kale ku gadaaman shirkaasi heshiiskiisa inumna dhalo waxaa kamid a awood qeybsiga dowladda federaalk dhinacyadii muddada labada sano ahayd ku dagaalamayay ee waqooyiga etoobiya haddii ay dagaalkii heshiis nabadeed ay ka gaadheen waxyaabaha heshiiska lagu xusay waxaa ka mid ah in t p l f laga qaybgeliyo awoodqaybsiga dowlada dhexe inkasta oo awoodqaybsiga uu ka horeeyo wejiyada heshiiska oo meel marah iyo t p l f oo baarlamaanka uu ka saaro liiska argagixisada t p l f dowlada dhexe intii dagaalka aanay la gelin waxa ay dowladda dhexe ay ka hayeen xilal ay kamid ahay ra-iisal wasaare ku-xigeen arimaha dibadda iyo wasaarado kale oo muhiim ah iyagoo oo waaxyaha wasaarada gaashaandhiga ay ku leeyihiin ay si weyn uga dhex muuqdeen qodobada kale heshiiska midhadhal u noqon kara waxaa ka mid a hantida ay dowladu la wareegtay oo la celiyo dagaalka gobolka tigreeg markii uu qarxay saddexdii bishii koob iyo tobnaad ee sanadkii labadii kun iyo labaatankii wixii ka dambeeyey dowlada dhexe ee ethoobiya waxa ay qaaday tallaabo kasta oo ay ku curyaaminayso xubnaha iyo taageerayaasha t p l f tallaabooyinkaasina waxaa kamid ahaa hantida madaxda saraakiisha t p l f ay ku leeyihiin caasimada adis ababa iyo gobollada kale ee dalku ay ku lahaayeen in ay dowladdu ay la wareegto dadka hantidaha lagala wareegay waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuq hantidaay ka sameeyeen halka qaarna lagu eedeeyey in t p l f ay taageerayaan amaba ay ka tirsan yihiin qodobada shanta ah ee aynu soo sheegnay waxa ay ka mid yihiin arrimaha ku gadaameen meelmarinta heshiisa ka dhabadeed ee labada dhinac ay ku gaadheen dalka koonfur africa haddii ay arimahana wax kasoo noqdaan waxa ay noqonayaan caqabada ku timi heshiiska nabadeed balse haddii ay meel maraan waxay dardargelinayaan heshiiska nabadeed ee laga gaadhay dagaalka waqooyiga ethoobiya ka socday muddada labada sanaa oo kumanaan ay ku dhinteen malaayiinna ay ku barakaceen wahga dhegaystayaal qodobadaasi shanta ah oo aynu kusoo qaadanay oo an ku sheegnay in ay gundhig u noqon karaan in uu fulo heshiiska kooxda t p l f iyo dowlada federaalk ethobia udhexeeyey ayaa intaasi aynu kusoo dhaafi doona dhetayaawarbixintan waxa aynu kusoo qaadan doonaa dhibaatada ay ku geysan karto dhuxusha oo aad kulaasho xiliga qaboobaha maadaamah lagu gada jiro xilligii qaboobaha xili uu qabow badani uu ka jiro meelo badan oo uh caalamka ka mid ah ayaa khubarada dhinaca caafimaadka ee dalka nigeria waxa ay uga digeen shacabka in ay ka fogaadaan in ay kulaalaan dhuxusha dabka oo ay sheegeen in dhibaato dhanka caafimaadka ah ay leedahay khubaradan ayaa sheegay in dhuxusha oo la kulaalo ama la diirsadaa si diirimaad looga raadiyo ay sababato qaar ka mid a xanuunada saameeya neef mareenka islamarkaana waxyeello u geysta maqaarka jirika bani aadamka digniintan kasoo baxday dhakhaatiirta ayaa kusoo aaday xilli ay jireen lamaane la sheegay in ay naftooda ay ku waayeen hadaba ay kuleyl ay, yena, ay, ay ka e raadinayeen oo ay qolkooda ay soo gashadeen deegaanka hadawinka tofo ee magaalada canu inta lagu jiro xilliga qaboobaha daran dhuxusha ayaa aydadiku ay shitaan kuna shitaan guryaha hsi ay u kulaalaan balse khubaradu waxay sheegayaan in dabka lagu shiito qolka ay aada khatar ugu tahay caafimaad ahaan iyo badqabka qofkaba sida ay sheegtay dhagtar hadisa ashiro oo ah dhakhtareed ku takhasustay cudurada caruurta oo ku sugan dalka nigeria waxay sheegtay in waxa ugu horreeya ee ay sababto ay tahay dabkaca kaasi oo sababa khasaare hantiyeed iyo mararka qaar oo gaada heer nafeed waxay sheegtay in ay keento dhibaato xagga neeftashada ah gubtana marinada neefmareynka iyo in ay dhibaato u geysato dadka qaba xanuunada neefmareynka sida neefta laakiin waxa ay sheegtay in daaqadaha qolka la furo lana dhex dhigo dhuxusha si qolka uu diirimaad u noqdo ka hor inta aanay dadku guriga seexan dhakhaatiirta ayaa sheegay in xanuunada laga qaado dhuxusha oo la kulaalaha ay ka mid tahay neefta amaba xiiqda تن ايا سبب كرتا قفع هندسو لاب حنون ايا نافتا او كردبتا تدبات كان هل كاس ايا نكو توجين ايا برنامج كي اموراها افريكا اي تن اي تدبات كدن بي ينكو كل منوها برنامج كن او كلا واسو ساريستا برنامج كا تبينتا ايا فرسما دبا انيقو او اه عبد الرحمن علي عيسي او دمان تين دقي استيالي نكو دافيا سيداس ايا نباد جليو